waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhallinyarada sida fiican isku soo abaabushay iyo mas-uuliyiinta xisbiga u cid. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa urur xisbiga cadaaladda iyo daryeelka injineer Faysal Cali Waraabe, sababtu tahay wuxuu sitaa aqoon injineernimo kolley. Maanta haddii aynu dhehno siyaasad, maxaad ku xulan lahayd? Dee qof kastoo wuxuu jecel yahay, gaar ahaanna inamada, inay noqdaan injineeriin, waana xiiseeyaan. Markaas waxaan rajaynayaa si ay u helaan dhaqaale ku filan iyo maxay ahaatay mustaqbal ku filan inay injineer Faysal Cali Waraabe garabkiisa markasta taagnaadaan. Waxaan u ballan qaadayaa dhallinyarada inuu mustaqbal fiican u samayn doono. Anigoo ah Amiir Cabdillaahi Cali, kana tirsan gobolka Togdheer, gaar ahaana dhallinyarada, waxaan si fiican iyo aan calaashaan codkayga ula garab taaganahay injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay markasta taageero buuxdan ku haynaa. Halkan waxaan si aan caadi ahayn uga mahadcelinayaa beeshii isku soo abaabushay, gaar ahaana beeshii Suulamadow. Waxaan kalen si aan caadi ahayn uga sii mahadcelinayaa dhallinyarada muuqaya magaca ku dheexleed bulshada. Waxaan leenahay ururka xisbiga Ucud codkiina u hura si dhallinyaradiina iyo mustaqbalkiina. Maanta xisbiga aad dooranaysaan waxaa ku jira caruurtiina, mustaqbalkiina, noloshiina, si aad u heshaan daryeel fiican oo aad bulshada wax dheeraataan. Maanta waxaa jira dad inoogu faana inay helaan caafimaad fiican sida dalka Yurub oo kale. Yurub waynu tahriibnaa, maanta iyaga inoo soo tahriibaya, shaqo inoo soo doonanaya. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada halka fadhida inay codkooda ku iibsan karaan fartooda. Fartiinu aato xisbiga Ucud baan leeyahay dhallinyarada, gaar ahaan anigu waxaan ahay xisbiga Ucud dhallinyarada ka tirsan gobolka Burco. Waxaana si gaara ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiinta gobolka. Waxaan leeyahay markasta iyo meel kasta ballanteenni waa xisbiga Ucud. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.